Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdhimaha ayaa shaaciyay jadwalka guud ee doorashada guddoonka iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigu waxay hore u shaaciyeen liiska xildhibaanadii ku soo baxay golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaar garowga xubnaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dooranaya waxaa la sheegay inay bilaabanayso maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 26 bisha May kuna eg isla maanta. Dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada ayaa iyaduna bilaabanaysa 30 May iyadoona ku eg 30 bisha. Qabashada araajida musharaxiinta gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha ayaa iyaduna bilaabanaysa 31 bisha May oo ah maalinta Sabtida ah ee nagu soo aadan. Shaacinta liiska musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada ayaa iyaduna bilaabanaysa 1 bisha 6 oo ah maalinta Axadda ah ee nagu soo beegan. Hadal jeedinta musharaxiintu sidoo kale guddigu waxay sheegeen in ay bilaabanayso 2 bisha 6 ee 2026.